dawladda Uganda ayaa ku dhawaaqday in ay qaadayso dagaal ka dhan ah dharka la soo isticmaalay ee dibadda laga keeno gaar ahaan nooca loo yaqaan hudheerka iyadoo oo la wada sameeynta sharciyo iyo xeerar adag oo laga soo saaro soo dejinta iyo ka ganacsiga dharka iyo kabaha hudheerka ee ay dadweynuhu xidhaan madaxweyne Museveni ayaa tibaaxay in dharkan dalka laga joojinayo isla markaasina aan loo ogolaan doonin in lagu iibiyo suuqyada dalkaasi Mr. Museveni ayaa ku doodaya in uu tallaabadan u qaaday si kaalin loo siiyo dharka ay soo saaraan warshadaha gudaha ee dalka Uganda kuwaasi oo u baahan in loo sameeyo suuqyo ay wax soo saarkooda u iibgeeyaan hase yeeshee waxaa hawshan dawladdu ku dhawaaqday si weyn uga soo horjeestay dadweynaha reer Uganda iyo waliba dadka ka ganacsada dharka hudheerka ah oo ah kan ugu badan ee dalkaasi laga adeegsado dadweynaha ayaa ku doodaya in aanay awoodin qiimaha lagu iibiyo dharka kale ee aan la soo isticmaalin taa darteedna ay ku sii tiirsanaan doonaan dharkan hudheerka ah ee hore loo soo xidhay sida oo kale ganacsatada iibiyo dharka hudheerka ah ayaa iyaguna ku doodaya in hawshan aanay ka maarmi karin maadaama oo noloshoodu ku tiirsan tahay isla markaasina ay ka soo saaraan dhaqaalaha ay ku maareeyaan qoysaskooda danyarta u badan dalka Uganda ayaa ka mid ah wadamada Afrika ee sida weyn looga isticmaalo dharka iyo kabaha duugga ah ee hudheerka loo yaqaan waxaana la sheegaa in 16 milyan oo qof ay ka adeegtaan suuqyada dalkaasi ee lagu iibiyo dharka lagu soo isticmaalay wadamada Yurub iyo Amerika dadka suuqan ka adeegta waxaa ku jira madaxda iyo dadka ladan ee reer Uganda kuwaasi oo doonaya in ay dhimaan kharashaadka kaga baxa hawlaha kale ee maalinlaha ah suuqa caanka ku ah iibinta hudheerka ee caasimadda Kampala caanka ka ah ee loo yaqaan Owino oo la aasaasay sannadkii 1917 waxaa la sheegaa in ay ka shaqeeyaan dad kor u dhaafaya 80,000 oo ruux kuwaasi oo 77% ka midii ay yihiin dumar si toos ah ugu tiirsan iibinta iyo hawlaha la xidhiidha dharka hudheerka loo yaqaano walaa xoogan ayaa soo food saaray dadkii hudheerka xidhan jiray iyo weliba kuwii ka ganacsan jiray taasi oo muujinaysa heerka iyo mudnaanta uu dharkaasi ka jooga bulshada ku dhaqan waddanka Uganda lama oga sida ay dawladdu uga falcelin doonto cabashada ka soo yeedha muwaadiniinta doonaya in aan laga joojin dharkan hudheerka ah ee dibadda laga soo dhoofiyo.